leeyahay CK anaga waxaan leedahay qabiilisme ihi dhalinyarada oo daarood oo game ka ciyaaro waa ya game lo dheelwees ya waa ya game lo dheelwees hay su'aasha saliyidiino dhalinyarada idinka la ciyaartin agshay u la ciyaaro arush u la ciyaaro maxaa game lo ciyaareysa dhowr mar weydiya dhalinyaradaas markuu la ciyaaray markii uu qac ka yeersiiyo reaction ka soo bixin jiray moogtahay asla maalintiisa markii qac laga yeersiiyo sawirkiisa soo qaadan jiray waxaa dhihi jiray aruush waxaa qac laga yeersiiyo yacni dhexdhexaada ka dhigaya xitaa reactionka ma fahanta saa laga dhihi ninkan hal dhinac ugu socdaa aruush hadda waa arkay yacni dadka waxaa jira su-aalo fara badan ay isweydiinayaan ay rabaan inay aniga ogaadaan waayo waxaan ku ogaadaawaayo waxaan ku ogaadaa waxay igu soo diraan cabdullaahi waxay igu soo diraan masajada igu soo diraan way weydiiyaan waxay dhahaan nagmaya taas horta inaad ka hadasa waa kaaga baxa waa kaa baa kusiinaa waa ogaa meesha u socoto ku faansanaya soo ma rabo hadda ma rabo hadda ma rabo hadda ma rabo inaan ka shakeeyo iyo waqti u dhowba laakiin waxaa jiro waqti ay ku leedahay oo munaasib ay tahay mifahmi wacagood yani meesha u socda haddaa fahantay hadduu ilaahay raali ka noqdo ani horta hal shay waa ku rajo weyna sa horta america haddii ilaahay qadaro oo ay kuu fadhiisato waxaan aaminsana isbeddel weyn oo shacbiyada dunida la dhaho inaad ka samayn karto taa horta waa aaminsanahay wax walba waxa oo orin iyo maaragtay inaad maaragtay wax samayn kartid fursadna maaragtay waa u haysataa marka taas horta waa aaminsanahay waxaa kaloo kuu sheegaa documentiga kuu soo haray documentiga waqti kale oo maaragtay tim dufle smuji hadde waa ujeedin adiga dadweynaha ay la socdo yacni waxaan ka wadaa hadda ma ahan oo ku fahamsanahay insha allah waqtigeeda markuu yimaado dadku way jecel yihiin wayna rabaan maadaama guys cabdullaahi oo dhowr su-aal ay weydiisa su-aal inaan ku weydiiyo diyaar buu tahay sida waa tartameynaa ninkii bato wuxuu weydiinayaa su-aalo iisheeg maxaa la yiraahdaa makiinada dadka hogaaminayo madaxdaa sheekeysanaysa jaabadu mudaas ka gasho mud gala idinka xaa kaldan
dhalinyarada dhiiqaysto oo maaragtay siyaasadana ka hadlo oo ninkan saaxiib kale ah ayaa tahay dhalinyarada waa ogyihiin hadda inta kale saaxiib waa la ahay oo cabdiqaadir boos maalin hore waa niga la ciyaaraya yani qofka igu baxda qofka kugu baxda ma jirto saaxiib su-aala maalin hore laisoo weydiiyo soo gabagabayna waxaa la aamusanaa uga horeeya cabdala anigi kor mariya marka konton maa lagu soo gabagabayna cidii kaa kor marin karta malehe iska fariiso walaalow meeqaa lagu soo gabagabayna konton mise boqol idinka sheegta anigaana arbitra konton anaga reera oo dhan ay wata ma iga laacataan maanta ya tim falaqfalaq iyo tim dhammaan iyo tif rufyaan iyo tim dad isku diri gabdhahoo dhan say u dhan yihiin iyo ragga iyo odayaasha dhammaan waa ay wataan tim dhiiqaxta waa ay wataan tim dufle tim ha biqlayso tim ha orasho tim ha orodo tim ha oonto tim ha dhacdo ool waxaasoo dhan waa ay wataan ayg haddaba gem caadi aan dhelno marka waxaa naga dhaafay
بسم الله الرحمن الرحيم. وش اسمه يا وسيم؟ إلا لله وإلا ولا لي أنا وجد ذلك وحلاقه. يا شيخ مع الله فول ويد صباح. واي هاي. ولا لك شيء تليك شيء من مقلع. آه هل هي توقع يكون فوق؟ واه كله فيها صوت باي يا مقلي يا مقلي مين كل جاي سيك كم بلط تيم كاشي هلو بلط باش بلط كسر انت موت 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 ادكايسو دادكا غو كو جيدا دا وخو سو درايان موت كال ولا لك شي موت كسو بح يس او سيني دول قاداي او هنديا نو سيني دول سيني دول ايسا خون بدنان شارو قاد سؤال عادي نويديني والله وعيد مريم دي توريس مريم موت قال برادر دراي كويستي كاشي صوب كاشي مكان ما ندير تيجي توريس مريم دي ما تحاوي موت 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 ثانك يو سكري لا دير لا دير بالي يعني حالي تيري شوق نيو دغايسو كسو بخ كاشي يعني كل يراد اكسي كسو بخ مودكا هيست مخاله مس مخاله يصير لا بس بس كلا اغلى ما انا كبير تحجر وين ستحجر ستحجر لا ابو اكسي بري اكسي عادي هو خيلي هذا هو قيلي كاش ما يسؤلي ما مقلي منه تمام كده قبل ما تعرف ما يا هو قيلي ما مقلي هو سؤالي يا أكشف فوز قفبونه سمع إيه ويا موت قال موت قال وخصوصا نقنيا تكاش ما مقلي تكاش ما حاجة صغيرة هذا اليوم تكاش فلماذا سنادك أنت ولي جاب خلاص سلك أبغي. معي أنا أسبوعين بوجيني لما نمخلي سانية. وأنا أسبوعين أنا عبد الله أديك هيك حررنا أنا أسبوعين معي بوجر ما كان. أوكي أوكي. وأنا أنا أسبوعين أقول لك نمخلي. سيدي جيلي وها. جيل أي ذي سعمل. ما أنت أسرتي واسمك دوبي واسمك.